kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka aw ku daawanaysaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa booqasho howleed ku gaaray gobolka Carta waana booqasho uu ku marayo gobollada dalka gudihiisa wararka caalamkana Gaza waxaa weli kasii socda mudaharaadyada iyo barnaamijyada lagaga soo horjeeday yahuudda walow cadaadis xoogan dowladda yahuuddu ay soo jeedisay oo ka mid ah inay xadidaysay isaga qaybo ka tirsan kalluumaysiga ee deegaankaasi qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana kusoo dhawaada warkii oo dhan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa saaka booqasho howleed ku gaaray gobolka Carta booqashada gobolka Carta ayaa qayb ka ah socdaal shaqo uu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed uu ku marayo gobollada dalka gudihiisa waxaana horaantii bishan uu booqasho ku tagay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda gobollada dikhil iyo cali sabiix booqashada ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxaa ku weeliyay wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda waana mid uu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu kula kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobollada dalka gudihiisa si loo qiimeeyo hannaanka ballaarinta maamulka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa uu horkacayaa wafdi ballaaran waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka axmedu maxamed aramiis wasiirka miisaaniyadda mudane boode axmed rable iyo wasiirka arrimaha gudaha mudane xasan cumar maxamed ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu kolkii uu gaadhay xarun goboleedka Carta waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada qaybaheega kala duwan ee gobolkaasi munaasabadda soo dhoweynta waxaa goobjoog ka ahaa prefeg iyo guddoomiyaha maamul goboleedka Carta xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolka Carta laga soo doorto iyo weliba xildhibaanada heerka deegaan ayaa sidoo kale u joogay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa ugu horeyn uu kulan ballaaran la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray siyaasadda ballaarinta maamulka ee gobollada iyo sidii gobolka iyo sida gobolka Carta uga faa'iidaystay hoos u dhaadhicinta adeegyada horumarineed ee loogu talagalay bulshada ku nool gobolkaasi waxaa sidoo kale lagu lafaguray kulankaasi xaaladda gobolka iyo horumarka ku tallaabsaday sanadihii ugu dambeeyey caqabadaha jira iyo xal soo jeedin ku aadan si looga gudbo caqabadaha hor yarura horumarka ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa booqashadiisan uga golay inuu kula kulmo bulshada qaybaheega kala duwan si uu u dhageysto codsiga cuqaasha ee ku aadan adeegyada horumarineed ee bulshada gobollada tabanayaan sida caafimaadka waxbarashada istaageersiga bulshada shaqaalaysiinta iyo tababarka dhallinyarada iyo amuuro kale oo intuba xukuumaddu ugu talagashay in si dhib ah oo miisaaman bulshada gobolladu uga faa'iidaystaan wafdiga ballaaran ee ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu hogaaminayo waxa uu kulan ballaaran intaasi kadib la yeeshay xildhibaanada golaha deegaan ee Carta iyo maamul iyo qaybaha kala duwan ee ku lug leh ballaarinta maamulka kulankaasi ballaaran waxaa lagaga hadlay siyaasadda ballaarinta maamulka gaar ahaan canshuurta loo wareejiyey gobollada si loo awoodsiiyo horumarka ka socda gobollada gaar ahaan gobolkaasi Carta iyada oo ka mid a barnaamijyada ballaarinta xukuumadda barnaamijyada ballaaran ee xukuumaddu ugu talagashay hirgelinta siyaasadda hoos u dhaadhicinta maamulka waxaa gobollada dalka gudihiisa dhowaanta loo wareejiyey qaar ka mid a canshuuraha si gobollada loo xoojiyo horumarkooda maamulka gobolka Carta ayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxa uga warbixiyey natiijada laga hayo ilaa iyo iminka canshuur wareejinta iyo caqabadaha jira waxaa sidoo kale kulankaasi lagu soo bandhigay tallaabooyinka horumarneed ee gobolka Carta ka jira sanadihii ugu dambeeyey sida tayada caafimaadka oo la xoojiyey iyo weliba waxbarashada oo heer sare laga dhigay iyo adeegyo kale oo horumarneed oo gobolkaasi si weyn isbeddel muuqda ugu sameeyey guddoomiyaha maamul goboleedka Carta oo irteeda u waramay ayaa waxa uu sheegay in gobolka Carta si baaxad leh uga faa'iidaystay siyaasadda xukuumadda ee ballaarinta maamulka
إذا ما واجي لسم الله إمك أقول له هل كي جوكسو محايا هيدا حريركا بربكتيركا قدوميها قبركا إيو مامل قبلاتك إيو بلجدانك أما سا أقول سلو سوو لجي هل كي شاقن شاي وحي كمقان وحي باهية أيها هاي الجدود وين ما سا ونصوا بغضي وين صامرين قبلاتك له قبلك عرتادنا كابو كمزي هاي أدن لقوم عسينين وانو ورهني إذا ما واجي لعبوريج وسارة جيز ك ما أصير ما مرق قبلات كا طلابه وين بقى قادني هو كمان ما شيء قاعد الدنيا إن وحنا كم حصل من الحين هاي جا وما رسي يري إن جيز عن طلاب ساسيون كو أقول جي يعني تلاشين وينو جارو وينو ونشر برو منشر كينو ما في أمر لك قبل من الحين هاي جارين تاني أو إن أمير الجارسيا ما مل قبلاتك ونهارا وهذي إن أني وين أكو هايسو اسمعي عمر جيلة من الحين هاي جمار زي إن ربي بلد جبوتي أد من أكو ما هنسي هاي وزيرك ميزانية دا مدن بودة أحمد رابلا وكم إذا وفتك رئيس الوزراء جمهورية دا يا يسوعنا صدوي سيدا قبل كا أرتا وقفة دي سياسة دا بلارن تمامل وحنا هذا لذيس كم إذا وزيرك كنا سعدال کی انجمرن نی گوبلدا ودن که آنگا نهار سعدو رزولوژیارو آن کوین دین دین نی کودک دگین نی وحکبت که مامور گوبلد که یو هیدا اکل ادولت ده حال کن مان تعرت ایان شرکی کوگل نی سفی عم باید اضیاد وور رمین مسئولین ته هیدا دولت دنا وی وور رمین وحيوا فر بدن ودليلا والله شيء وحيوا بدن وهجاجين والله حقيقي وحيوا هنا وحقق بناء أن سيح وجناء وحوي عقد البيعنتا يلا جه الله وأنا خاصة خصيصة واللي يدي وحلو بهني هاي مجردن عرتا يقبل هذا كله إنسان مرنا بقى إنه شيء جن هنا سيرفيس كي دومينك لو بهني هاي سي ده كين تجيبوا تودا دعيان مرکا ای جگه یوسینیان سی ای ادیگه ایوگه هلان سی توسا مگر دا علی سبیح داخل عرتا تجور یو ابخ مل ولبا سی لوگه هلو اینا سریس که دک دک لوکه نو سریس کلا ای کمی دیهین آنیات که جویت تلکام ادیده دا یو زرده کلانا کو بیه بیره یه کودو دا عواشین لگی سو جدیه آفت فدود بجره iyagaan wazaruhu si fiican buuga jawaabay ina degdeg looga jawaabayo wixii dhaliil jirta wazarada qaar kood oo si fiican loo amaanay ba jira oo tayadoodu aad u wanaagsan tahay wazarada tacliinta ay agabyadeedu u dhan yihiin oo waxqabadkeeguna uu dad iyo qalabba ay u dhan yihiin oo haadan lagu eedan yahay sidii kor loo qaadi lahaa xagga tayada waxbarashada qoraal iyo akhrisba ha noqoto عروت تیاد و دستی لوگو شقین لال، لکن وحی شگن مسئولین تا وزارت داسی وحبارشدو، اینای اگر کی داد یو دنیا به ایودنیهن، وزارت عفمات کسی داسی لک وعایت المامین اینای قلب هایستان، امبلاسی هایستان، سکانر یو رادیو یو دخاتیر تونا ایودنیهن، ای این تک کوبن تا مقاله عرتا، ای مقاله هجده که کوبنیهن، مقاله این کوچه او اون، اینای مدرسه ای جوگان. مقالة عرتنا صدع مدرسان أي جوغان وراركا كلاية دالكنا واحا كميدا وزيركا عفماتكا دكتور جامع علمي عكية يا حفلت مامونس شاقو وقبن قابيي لحي تضبات نقوف او رتريد اما هالقبكا نقضي وزارة دا عفماتكا قبن قابدا مناسبات دا يالا وقال لها ان شاقالها المددة بدنكا صحوال قالي واحد عفماتك جبوتي لوغا متعليو لغونا مامونس شاقدي وناك سنادي قبتين انتي اي كميد كاهايين شقالها عافماتك حريم شرفيت وزارد عافماتكو قبن قابسي ريتريتي قاسي وحا وكسو دماز جوي فرحديت وموجون ايا سيدا اي وزارد اقنصتي شقدي ونكسنيت اي شقالها سي اي قبتين وفتي بلارن او هركا ايا حقيا قود وزارد الرماحة دبادة محمد علي حسن ايا حرونت دالك جبان كاقيب قلي شروينا هيرك وزير اسكاشك جبان اي افريكا كاسو لغاهدلي سي حجين تمالغشك جبان اي قاردان افريكا وفتيغا بلارن اي حقيا قود اي وزارد الرماحة دبادة
وحا كمدا دنجرها جبوتو جوجا توكيا أحمد أريتي علي انتو جوجا جبان حقيها قود وزارة الرمها تبدأ وحا وهالقاسي وقلو كل مي وزيرك حقينك بارلمانك جبان وقابل سنة الرمها تبدأ يقدوميك حقينك وكالات دهر مارك جبان يجيكا ويكوضا هدلين سيدي لوسي حجينا حليرك يسكاشي ودحيا جمهورية جبوتي يو جبان ardayda jaamacadda Jabuuti ayaa tan iyo bilowgii sanad dugsiyeedkan si wanaagsan uga faa'iideysanaya barnaamijka isdiiwaangelinta caymiska guud ee caafimaadka sanduuqa qaran ee badbaadada bulshada ayaa ugu talagalay ardayda jaamacadda Jabuuti ku jirta hab gaar ah oo isku diiwaangeliyeen oo qiimo ahaan dhan ilaa 2000 oo faranka Jabuuti oo sanadkii oo dhan ah koox walwadeena ka tirsan sanduuqa qaran ee badbaadada caafimaadka bulshada ayaa ku sugan dhismaha jaamacadda Jabuuti ee degmada Balbala halkaas oo ay ka fulinayaan hawlaha diiwaangelinta ardayda barnaamijkaasi caafimaadeed oo daboolaya baahidooda kharash caafimaad ee ardayga waa talaabo qayb ka ah siyaasadda sanduuqa qaran ee badbaadada bulshada ugu talagashay in dhammaan bulshada oo dhan si siman uga faa'iideysato caymiska guud ee caafimaadka ardayda jaamacadda ayaa si diiran u soo dhaweeyay barnaamijkaasi inta jaamacadda Jabuuti sanadii go'aansay Bremelaniga xagga waxa uu yimid inaan ka qaato xafiiska kaarka caymiska si aan isku daweeyo wuxuu leeyahay kaarka caymiska faa'iidooyin badan haddii aad xanuunsato si aad isku daweysid qaalina ma ahayn sanadii waxa bixinaysaa 2000 oo furan oo kaliya faa'iido badan oo 2000 ka badan oo ku leeyahay fursada labaad ee sanad waxa weyn awl qof haduu ku bukoodo jaamacadda dhexdeeda waxa loo qaaday dhaqtarada kale laakiin imi ka waxa laga dhaxdaweynayaa sentarka jaamacadda dhexdeeda taana waxaan ugu mahadnaqaynaa presidentka dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Marwo Khadar Maxamuud Xayd waxa la raacay Salaam Maxamed ayba la raacay waxaan galaa xaafada Kaarseed baan galaa marka waxaan arday jidid aanay sanadka jaamacadda isqoraanay marka waxaan u imid xagan faa'iido ee kaarka caafimaadka caymiska yaan xagan u imid si aan isugu daweyno ee kaarku waa kaar faa'iido badan buu leeyahay kaarku haddii aad xanuunsato waad isku daweyn kartaa marka aad xanuunsato waxa jiray asadiga la tagi jiray laakiin imika sanadka waxa lagu soo biiriyay inaa jaamacadda laga furo dhaqtar jidid la noqo taasina waa dawladda ku maasan tahay iyo direktorka imikana sidii degmada hal oo dib loo furay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukunta dawladda dhalintii iyo ciyaaraha ayaa maanta gaaray degmada Holxol halkaas oo kaga qayb galeen dahfurka xarunta horumar bulsho ee degmada Holxol oo dib u cusboonaysiin lagu sameeyay kadib kulkii ciidamada Talyaaniga gacan weyn ka geysteen xarunta horumar bulsho ee degmada Holxol ayaa dhawaan si weyn dib u habeyn dhisme iyo qalab intaba lagu sameeyay waxaana gabi ahaan loo dhameystiray qalabyada ciyaaraha ee kala duwan ee xaruntaasi bulshada degmada Holxol gaar ahaan dhalinyarada ayaa si diiran u soo dhaweeyay dib ula qaajinta xarunta oo si weyn uga qayb gasha horudhigga dhalinyarada degmada agaasimaha macadka qaran ee tababarada isboortiga ee dhalinta ee xukunta dhalinta iyo ciyaaraha waxa uu ka warramay ahamiyadda xaruntan u leedahay degmada waxana uu u mahadceliyay ciidamada Talyaaniga ee gacanta weyn ka geystay qalabaynta iyo dib u dayactirka xaruntaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa halkaasii kula hadlay bulshada ka qayb gashay munaasabadda dahfurka xaruntaasi horumar bulsho ee degmada Holxol ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. iyo kuwa kale ee noo hagaajiyay wadanka kale ka yimid walaalaheenaba waxaan leeyahay waad mahadsan tahay ama gacan mid aan ahaano waxaan leeyahay anna sidaa una wada ahaano Talyaaniga awal waxaan ku naqaano Faransiis iyo Maraykan iyo dhammaantood waa Talyaani waxaan noo jiidiyay aad u mahadsanahay sportka oo markastaba na garab jooga oo alaabtan la keenay oo maaragtay ay qalabkii oo dhan u dhan yihiin waa la wala keenay laakiinse waxa weyn waxa ka muhiimsan anagoo iloobayn kamandoogeyga maxamed jaamac qiyaad oo markii horaanku loo gashay alaabta oo la iska kala weyn madoobay laakiinse maanta hameelan dharaan xaggaaba waa lagu daawadaa vvcd iyo teleyii hambal iyo waan leenahay waa maasanta kuma iloobayn aad noo soo jadidiiseen baan ku faraxsannahay annagu haddaan nahay conseil regionalkii aan hal waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin sida aad maanta aad nagu soo hagaajiseen janaa isboorkana ma iloobin
جنرال سبورك واحد بلن بيسونه كسر برديي واحد لنا هاي دكتور كنا واحد لنا هاي شكرا لكم. سيدو قلاء واحد مناسبة ده سي كهاد لي مت كمدة حل بنا ده قبل كعلى سبيح وحن هذا لذيذ كمدة. بركة الله بعد وحن ما هذا جدنا يا وآدي يا دوين والله سرى أيضا كأسرة يا مقرن سادب أسمي أن سدسيجا عروت ودليرتنو أي كبيران أي كسو جدان أي وحكبرتان دبا أسمي يا آدي يا دو ماتتين تا مقرن سادلين تا يحيارا وزارة دلين تا يحيارا وهدينا حريرين هدينا سوويعين هدينا أورن سدسيجي هلال حل هجاجيو هدينا أورن ما أنت أصلا لهم أسميين وها قلب دحيا لا أركيننا واحد أن يرتو إن كفا إذا أي برتان بيج باجا أي برتان مقرن سا قر أخستا أي للسودان الدنيا ده وها كدعى كوبن نقطه ور نقطه أنفرماسون نقطه يا ماركتي يا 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 مهمة أي دكتور يا مجالدين أي نقول مقرن سا قبل إزوليا أون مقرن سا الدنيا ده أنا للسودان dhaqdhaqaaq ganacsi ayaa si weyn waxa uga muuqda xaafada Bekadus oo kamid ah xaafadihii dhawaanta ku biiray caasimadda Djibouti warbixin aan idin ka soo diyaarinay ganacsiga ka jira xaafada Bekadus waxa soo jeedinaya Khadir Keeti xaafada Bekadus ayaa xaafada ugu baaxada weyn uguna dad badan ee degmada Balbala xaafadan ayaa bilow u ahayd xaafad korontadu ay ka maqan tahay xukuumadda ayaa ku bixisay xoolo badan sidii xaafadaasi ay u noqon lahayd sida ay tahay hadda gees kale xaafada Bekadus waxay tahay xaafad ganacsi iyada oo leh macdaro oo badan oo lagu gado sida dharka qalabka elektaroonigga qalabka dhismaha iyo waliba cunadaba marka xigta kirada guryaha ganacsi ee goobahaasi ayaa kuwa jaban marka la barbar dhigo suuqyada kale ee dalkeena waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo amurtaasi ka waramaya iyo aqaladii aan ka kirsanayna meeshan xeerada aan ka kirsanayna uu qiimo jiray marka anagu faa'iidana waan helaynaa ee dadkiina ee shicibka waxay doonayeen waxay u baahan yihiin sida iyagu doonayaan anigaana gaar ma aha iyaguna way ibsanayaan way naga ibsadaan laakiin waxa ugu badan dadka reerka Djibouti ayaa ugu badan gees kale dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka hana qaaday xaafada Bekadus ayaa ku tirsan dhinaca kale gawaarida isjiidka ah ee badeecadaha iyo agabka u qaada dalka Ethiopia kuwaasi oo garta cunooyinka iyo qalabka elektaroonigga ee goobahaasi lagu iibiyo sida ay xaqiijeen dadka macaamiisha ayaa noo sheegay in suuqaasi uu yahay mid isagu qiimaha lagu gado wax uu aad u hooseeyo ganacsiga yaryar ee xaafada Bekadus ka hana qaaday ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay oo bulshada ku dhaqan oo goobahaasi iyada oo dad badan ay ka heleen fursado camal Khadir Geedi aad buu mahadsan warbixintaasi soo jeedinaya ugu dambeynna xiriirka Djibouti ee baaskiilada iyo hay'adda Yuri ayaa si wadajir ah u qabanqaabiyay tartan baaskiilada ah oo lagu maamusay nabadda iyo wadajirka ummadda socdaalka baaskiiladaasi waxaa ka qayb qaatay dadyo tiro badan oo ka kala socda hay'adaha dawladda sida ilaalada jamhuuriga ciidanka qalabka sida iyo ururka goobacad shaqaalaha airport-ka Djibouti iyo qaar kale oo badan oo ka socda hay'adaha dawladda iyo ururada bulshada rayidka tartankaasi baaskiilada waxaa laga bilaabay afaafka hore ee airport-ka Djibouti waxaana laga soo gabagabeeyay guriga ummadda gudoomiyaha xigeenka xiriirka baaskiilada iyo isku duwaha hay'adda Yuri ayaa hambalyeeyay dhammaan dadka ka soo qayb galay waxaana ay Xuseen ahmiyadda ballaaran ee tartankan baaskiilada ah iyo halbeegga la qaatay ee maamuuska nabadda iyo wadajirka ugu dambeyn wararka ee caalamka hadii aynu u leexano qodobada ugu waaweyn ee wararka caalamka qaaradan Afrika haddaynu ka bilaabno
دلك كاميرون وحلقو صورة ميا إن دورشة مدحتنو أي كسعته ومرشحين تربضنا وكبدي هاي مدحوينها وضن كاسي كغيب قليان دورشوين كاسي محمود عثمان وستوديو جيجو هليا يا قذب كاسي كفالونا يوركو جدا بيا دلك كاميرون دورشة وحاودر الليح مليون أوقف waxaan ay tahay doorashada madaxtinimada waxaan lagu soo dooran doonaa madaxweynaha mustaqbalka ee dalkaasi Cameroon u yeelan doono in ka badan 6 milyan oo qof ayaa u dareere goobaha codbixinta oo kala codayn doona 8 musharax oo ku jira madaxweynaha dalkaasi Paul Biya xulku ka dhamaanayo waxa gudiga doorashada oo hadlay ay sheegeen in telefoonada ay mamnuuc ka yihiin in la soo galo goobaha iyo bireeda codbixintaas ay ka socoto sida uu sheegay agaasimka gudiga doorashada ee dalkaasi waxaana ay mamnuucaan in telefoonada lala galo ay ka dhigeen mid sharciya sidoo kale waxaa jira rabshado ka dhacay gobolada looga hadlo afka francophoniga amba ay raad afka ongaleega gobolo looga hadlay rabshado ay ka dhaceen waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen 3 askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi waxaa jira isku dhacyo u dhaxeeya ciidamada iyo waliba dadka gobolada ongaleega laga hadlo halkaasi ka dhacay 12 bilood ugu dambeeyay 400 qof ayaa dhintay dalkaasi oo ku aadan gobolada Afgaangareega laga hadlo laakiin gudiga doorashada dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in rabshadaha ka jira goboladaasi aysan waxba u dhimeyn doorashada dalkaasi ka socota goob joogayaal ka socda qaarada Afrika ayaa gaaray laakiin Yurub kama iman goob joogayaal dusha ka eegi doona doorashadaasi sida ay u dhacayso khadraw dalka Indonesia waxa lagu soo waramay in tirada dhimashada ilaa iyo 5000 oo qof ay gaadhay waa sida aad sheegtay gariirkii ku dhuftay dalkaasi Indonesia oo cabirkiisu ahaa 7.5 ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhimashadu ay gaadhay 5000 oo qof ay dhaadeen waxaana dhul gariirkaasi uu ku reebay qasaare baaxad leh guud ahaan dalkaasi Indonesia wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in wadi ay socdaan baadigoob ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa dad kale oo ku hoos jira in goobaha burburku soo gaaray waxaa la soo gaarsiiyay gobolka Palu deeqiyo ay soo gaarsiiyeen hay'adaha caalamiga ee arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya oo isugu jira cuntooyin iyo biyo si loogu gurmado dadka masiibadaasi dabiiciga ay ku habsatay qasana waxa la sheegay in rabshaduhu iyo calaadu ay kasii socoto walow yahuuddu ay talaabooyin ay ku xadidayaan rabshadahaas ay soo saareen mudaharaadada maalmihii ugu dambeeyay iyo bilowinkii ugu dambeeyay ka socday oo ay dhigeen dadka falastiiniyiintu maalin kasta jimca ayaa waxay ku qasabtay inay ka carodaan taas xukuumadda yahuuddu waxaana ay soo saareen go'aan ah inay arqaladeeyaan goobaha laga kaluumeysto oo ay ku soo rogeen in la yareeyo sida kaluumeysiga dadka falastiiniyiinta uu socdo waxaana uu yahay cadaadis ay ku soo rogeen goobaha laga kaluumeysto ee ku yaala guud ahaan dalkaasi falastiin gaar ahaan dhanka qasa waxaana saameyn ku yeeshay mudaharaadadii ugu dambeeyay ee jimca kasta ay dadka falastiiniyiintu xaggaas ay ka dhigeen wasiirka difaaca dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in cadaadis lagu saarayo dadka reer qasa in culays lagu saarayo dadka reer qasa sidii mar kale loo xadidi lahaa guud ahaan dhulka ay ka kulumeystaan oo loo ogolaaday 6 meel oo keliya oo u dhiganta 11 kilomitir in laga xadido khadraw ugu dambeynna maxamuudow xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka waxa uu aawo boqosho ku joogaa waddanka Kuuriyada Koonfureed kadib Mark Pompeo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka markii uu soo maray Kuuriyada Koonfureed hadda waxa uu gudbay Kuuriyada Waqooyi waxaana halkaas uu kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mark Pompeo ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku aadan sidii Kuuriyada Waqooyi looga ciribtay laabka waxa gumaada ee nuclearka kulankaas ayaa diirada lagu saaray arrimahaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay in ay kulmeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo booqashadiisan ayaa waxa ay tahay mid lagu gogol xaarayo kulan labaad oo heer caalamiya oo dhexmara madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un Mike Pompeo ayaa waxa
oo kala hadli doona inta uu ku sugan yahay kooreeda waqooyi hoggaamiyaha dalkaasi sidii uu qabsoomi lahaa shir kaleeto oo caalamiya oo u dhaxeeya labada madaxweyne oo ay uga hadli doonaan mar kale sidii gacanka Kuuriya looga cidhibtiri lahaa qofka nigleerka Khadro. aad baad u mahadsan tahay maxamuud uu soo jeedinay qaar ka mid ah qodobada wararka caalamkaba u ahaa warkiina waa naga inta caawa ee nabadgelyo.